بشي لا تصنع او ها قدميها كان معدي عمود برفيس لابن احمد قوليد وهو ما تحيل كاس رسمي وريج ياي لكن محمد موسى تشبلو كم اذا ها ما ضحت تصير كان معدي عمود مناسبه برانو حكى كل كل وريجي انه كقبصنتي حروت كان معدي عمود من هذا بور ما اي وحق سو قيب قال مدح مشرف كل دوين وهي كم اذا هاين وسيرو وسيرك حينو اغاسميال جود جود اذا تعند سر سمالان مامولك جامعه عمود مدح دقميد اقويهنو مامول غوبل كاودر يكني دغمد بورما وغري وحا كاسك حل قار كيمد مسوينت كسو قيب غلي مناسبه نحل وجيتا وحنا دمانتو كما قاتكين دوركي وينا اي بروفيسور ابن احمد غريد كلها هورمرك جامعه عمود وحا لهي مانتا محمد وحا نوقتي غدوميه جامعه وحنا رجينا ان الهي خيلكا كوغو استرو او هلكا مانتا اي تاغنتahay اد كسي قادو انغنا وحن ديار انهي ان كولا شقينو جامعه وحا ويان قف والبرول بو كليه waxaan ballan qaadaynaa roolki golaha deegaanka in la ilaaliyo jaamacadaasi xayndaabkeega la sugo inaan anaguna qaadano diyaar u nahay professor saleeba waynu duceynayna waxaynu leenahay kaalin adag baad ka soo baxday warshadaadiina production keedu waa taa la arkay in doktorka maxamed muuse waanu ku hambalyeynayna waxa la yaalo waxay hawlad nooga baatan mar walba aanu kula raba taaganahay professor saleeman oo maanta xilka wareejinaya inta lagu sheegay la sifeeyay sifadaha oo dhan oo lahaa waan yaqaana dhaqanka iyo kontekstka dadka Soomaalida sida ay dhaqankoodu yahay waan yaqaana sida loo horumariyo bulsho loo barbaariyo wax looga dhigo qaran loo dhiso professor kii markuu jawaab haysan waayay wuu sheegay waxay noqotay cilmi quruxdi cilmi bay noqotay halkan waxa murideedii aan maaleynaa isku nimid maanta waxa weeyo in ku qor badanahay cilmiga amudeed laga kasbaday ee aabaa waa sare waa aabaa waa magarate anuu sawxan jaalahay ku rajaynaya inaad sare waan noqoto oo aad ku aabtisato ilaa dhimashada oo xanoo noqoto markuu dhinto taas aan ku rajaynayo talad jaamacadaha awdalana sameeya jawaay jaamacaduhu ma hayagu bakhaaran baa imsiriyo lagu tartamayo waxa weeyaan wax soo saaraya wa dadka marka si waxay hagaajinaysa quality-ga wa salaamu alaykum wa rahmatullah aniga ku hadlaya magacii boardka iyo dhamaanba xafiiskii daalas kolka laga reebo emergency-ga investment-kii ugu weynaa annagu muuqaalnaa sinna male investment ki ugu weynaa ee aan gelinay arri Soomaaliyeed waxa ka hora Amud University adeer aabaan ku salaamaya aabana iga gaarsii wiiro waxaan u sanay codkii aabaayna waan ku hadlaya waan wada jacaylnahay professor ka waan u hambalyeynaya inanka da'da yarka aaqil kaana saaxiibana aaqil iyo wax isku darsaday iyo inuu maamulka jaamacad Cabud maanta la wareego aqal sidii aqalnimada u dhahay sidii aad u talin lahayd umba tan ugu talin ka waxaan leenahay guud ahaan professor xilka wareejinaya dhamaan aniga iyo teamka kale cidii aad wax soo bartay umba soo saaray professor xilka la wareegayna teamkaaga aad soo bartay baan nahay waa guud ahaan wad salaamadihiin aad xilka Ilaah ku dhibeyo adan wajidada muddo soo shaqaysay Ilaah ka aqbalo intaas wixii ka dibeeyay waxa maashaas ka hadlay gudoomiyaha hore jaamacadda Cabud professor Ibn Ahmed Guuleed iyo gudoomiyaha cusub dr Maxamed Muuse Jibriil waxaan ay ka dhawaajiyeen aad iyo aad baa u mahadsantiin gabigeen babaylahaad maanta wada lahaydeen amaanta adii baa maanteen xadii biya dhaaftay runtii waxaan soo qaadanayaa tu shakhsi ma ahayn runtii waxay ahayd tu taageerada jaamacadda ah intii ka shaqaysay intii taageertay intii wax ku tartay marka tani waxay ahayd runtii guul wadareed Soomaaliland oo wadareed ahay dad badan ka soo qayb galeen dadka ka soo qayb galanay aad iyo aad u badan yihiin jaamacadaha kale ee dalkuna markaas ka bilaabeen oo aadna oo isbitaalkeega bilaawday jaamacadda Hargeysa iyo Burciye golli soo saddexdeen iyagana la sameeyay Cabud University horta saasay jaamacaddi qaranka ugu noqotay horseedkii Soomaalida kale maanta waa mahadla waa inoo moralis waa foundation wanaagsan gudoomiyaha cusub iyo tiimkiisana waanu hambalyeyn talana waan la garab taaganahay wixii ka dhimana waanu kala dadaalaynaa aniga oo ah dr maxamed muuse jibriil saaka oo ah subax sabti ah
bisha August ay tahay 20 sanadka 2022 waxa aan aqbalay xilka gudoomiyannimo ee la ii magacaabay ahna gudoomiyaha jaamacadda Camuud aniga oo fulin doona dhammaan shaqooyinka xafiiska gudoomiyaha jaamacadda Camuud aniga oo u raacaya hadii la haydmo wixii ay ummadu ku heshiisay ee ay qoratay ee isku maamulaysa oo ah constitution-ka jaamacadda. Ugudbinta waxaa kaas ka hadlay wasiiradii ka soo qayb galay munaasabadani waxay dhammaan soo dhaweeyeen gudoomiyaha cusub ee jaamacadda Camuud iyagoo sii sabootiyay gudoomiyaha hore ee jaamacadda Professor Ahmed Axmed Guleed waxaan dhammaan tahoodi ka mid ahaa. Camuud waa boorama boormana waa Camuud marka maadaama ay taariikhda noocaas leedahay waxaan aad iyo aad ku jecelahay in aynu jaamacaddaas waxbarashada sare ee Soomaaliya hormuudka u ah aynu professor sida loo sheegay laga qoro taariikhdiisa iyo taariikhda Camuudna lama taaneeyo oo waxaan jecelahay maanta marka soo marayay wadadaas maareeyihiina uu joogaa hay-adda horumarinta wadooyinka maayarkiina uu joogaa labaduba waxa uu baradhagii jaamacadda Camuud inaan wadadaas saa noqonine wadada ugu quruxda badan ee marka la soo galayo Camuud inay noqotana insha allahu waxaan ku dardaarayaa in hawshaasi dhaqsaa ha looga qabto maxamed Jibriilow dabarta waa kee nasiib badan tahay professor Saleeman waxaad la wareegaysaa jaamacaddiisa oo la soo dhis oo intaasoo mutacalimiin joogaan maxamed Jibriilow waxa weeye marka de horena waa loo sheegay nin dulqaad leh oo weliba caaqil ah inaan wixii isku darta caaqilnimadii cilmigaba aba jaamacaddaas wax waa la samayn karaa laakiinse waxaa inuu jiro yaa muhiima sustainability in halkaa ka sii wado professor adiguna inta moogtaa taabo qaaday moogta dibaasha u culays leedahay inkastoo guuleysiisay dee waxa la daba joog intii aan la kuwago marka runtii jaamacadda Camuud oo u ducaynaynaa professor waxa leenahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala cimrigeeda kaaga dhiban ilaahay mid khayr leh oo cibaado iyo matqan amal suuban leh allah kaaga dhigo haddii ta ilaahay timaadana shaahid baan ka nahay ilaahay maalinta ajoorta farduusa allah kugu casuumo professor maxamed waxa leenahay waa ku garab taaganahay garab iyo gaashaan baan ku nahay waxaan kaa codsanaynaa markastaba ilaahay arrimaha iyo shaqada ku fududeeye markii arrintu ku kululaato waxaad oran doontaa professor Saleeman arrintan muxuu ka yeeli jiray waayo uu soo maray culays uu soo maray dhaqaale darro uu soo maray khilaaf uu soo maray inkastoo jaamacadda Camuud uu khilaaf yarahay haddana waxa uu soo wada maray haddana ilaahu baa ka tallaabinayay garaad iyo ragnimo u dhashay garab ilaahay ayuu kaga tallaabayay Mustafa Raale Eri TV Boorama.